guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada ayaa waxay maanta kulan la qaateen qaar ka mid ah shirkadihii ka cabanayay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta somaliland xuseen cabdi ducaale markii uu kulanku soo gabagaboobay ayaa waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiintii shirkadaha cabanayay iyo xildhibaan askar oo ka socday golaha wakiilada gaar ahaan guddida dhaqaalaha waxaana hadalladoodii ka mid ahaa si wanaagsan waa nuwada hadalnay hawshaas iyaga kolle imika broses garayn doona laakiin annagu cabashada yari waa u gudbinay waxay su-aalo laga qabayna way naga weydiiyeen intaasuun ahaa kulankayagu maanta wax intaa ka badan aysiinin asalaamu calaykum ee ka shaqeeya hargeysa ilaa iyo laascaanood ilaa boorame waxaanu ka dhagaysanay cabashooyin runtiina cabashooyinkaas si wanaagsan baanu u dhagaysanay waana cabashooyin jira waxayna ka cabanayaan dabcan wasaaradda macdanta iyo tamarta khaasatan wasiirka macdanta iyo tamarta waanu si wanaagsan baanu uga dhagaysanay si wanaagsanna waanu u gelinaa hawshaas insha allahu tacaala xeerkiina gacantaanu ku haynaa xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayay gacantaanu ku haynaa xeerkii waddanka oo dhan lagu maamulayay ka hor dhici maayo wax alaale iyo wixii khaldan xeerkaasaa lagu saxayaa maray warbaahintu wax ka weydiisay rajada ay ka qabaan inay gaadhsiiyaan wasiirka cabashadani ayaa waxay ku jawaabeen markii labaad ee golihiina cabasho loo soo gudbiyo dhinacay toddoba ha noqoto waxaan leeyahay golihiina cabashada waad qofka idii cabanaya idii yimaado waad degaysataan laakiin wax tallaabaad ka qaataan ma jirto rajay teleg baad ka qabtaan wasiirka macdanta oo dhowr jeerna golihiina u jaray in arrinkan cabashada aad gaadhsiisaan madaxweynahaanu gaadhsiinaynaa cabashada aanu ka qabno wasiirka hadda ka uga hadhimayno kana yeeli mayno wasiirku inuu baarlamaanka uu ignoor gareeyo ama uu iska daadifeeyo ka yeeli mayno tallaabada ku xigtana mid ka xun bay noqon doontaa insha allahu tacaala taa madaxweynahan la socodsiino cabdiraxiin axmed mahdi kalsan tv hargeysa